wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ciidamada jooga baraha kontaroolada ee magaalada muqdisho ka dalbaday inay joojiyaan lacagaha ay ka qaadayaan gaadiidleyda noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya magaalada sheekh cumar cali rooble ayaa sheegay ciidamada jooga barahaas ee lacagaha ay ka qaadayaan gaadiidleyda ay qalad tahay diiniyan waxaana uu sheegay in la joojiyo qaadista lacagahaasi waxaan rabnaa inaanan rabin inaan ka alaa aanan rabin inaan hoos u taabana haddaan sheegnay kuwa aan haybtooda la aqoonin ee qoraga wata ee ciidamada qalabka sida inaysan ka tirsanayn la filayo laakiin sumadoodii iyo qaabkoodii wata oo macawisley iyo maleeshiyaad iyo balaayo ah haddaan sheegnay mukhaadaraadkii waxaan rabnaa inaan wax aan ka taabanno jagboontiyada ciidamada amniga u xil saaran ee jooga cabashadooda ayaa badatay calaq looga cabamaayo looga cabamaayo inay wax dhacaan laakiin dhac dadbana laftigooda ka socda oonan indhahaana ka qarsan karin inaan ka hadalna aan u baahan mootooyinkii baabuurtii yaryarka ahayd baabuurkii iyo mootadii aan lacag dhiibin magaalada geli maayo taas ma ahan sifadii ay ciidamada qalabka sida ay ku dhaarteen ciidamada amniga wixii lagu albaabiyey lagu tababaray ee laga sugaayey ee la faray saas ma ahayn madaxda qaranku tusaalahoodii iyo taladoodii iyo awaamiirtoodii saas ma ahan diintayna islaamka waxaas kuma qorra gacanta haddaadan taleefankankayga aysan wax ku soo dhicinin xurriyad malihida maashaada ka kala wareeg waxaan rabnaa taliyaha buliiska taliyaxogaha buliiska gobolka banaadir halkaan u fadhiyaa arrintaas inaysan sii socon ee si degdega wax looga qabto waa caqabad shacabka ku taagan waa runtii arrin yacni la siman ambaba ka sii xun midda meelaha ka dhacaysa oo kale ka sii xun waayo haddii odayaalka aysan gudbi karinin haddii maaragtay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ee shaqadii waayey ee shaqo abuur mooto bajaad ka dhigtay aysan xurriyad ku shaqaysan karinin wax la aqbali kara ma ahan waxaan rabnaa arrintaas degdega in wax looga qabto oo cabashadaas dambena aysan soo bixinin magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhaco banaanbaxyo ay ka dhigayaan gaadiidleyda kuwaasoo ay kaga cabanayaan lacaga ee sheegay inay si sharci darro ah looga qaaday faadimo maxamed shariif warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya